tal iska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana kulanka qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha cusub ee ku meel gaarka nabadsugidda NISA, iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulankan ayay saraakiishu kaga doodayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadeed ee dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna faahfaahiyay kulankan iyo waxyaabaha ay taliyaasha ugu hadleen. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiin oo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aad u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaata ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanana, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xaq dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen waqtigan doorashada oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mid a inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan waqtigan doorashada, ayaa saldhigga ubucdeennu u ahaa inaanu takhtiiraadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaa ayaan doorashadu jirin, iyo hadda xaaladdu markay marayso cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aad uga wada hadalay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka, iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna moogeyn in maalin walba sara askar wiilal iyo gabdho ah da'doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen warbaahin magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.